gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka awdal sheekh maxamed siciid saaweer oo maanta khudbaddii jimcaha ka akhrinayay masjid huday magaalada boorama ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabaddu isla markaasina bulshada ku nool magaalada boorama ugu baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada boorama sheekh maxamed siciid saaweer ayaa sidoo kale sheegay in meel looga soo wada jeesto gacanna lagu siiyo ciidanka booliiska sidii loo dabargeyn lahaa maandooriyaha khamriga iyo xashiishada sheekh maxamed siciid saaweer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi meel nabadda taaluun buu wanaag yaalla soo maaha haddaad aragto waddan horo marayo haddaad aragto meel barwaaqa taallo haddaad aragto dad ganacsi samaynaya meel waxbarasho taallo meel lagu cibaadaysanayo meel yacna khayr yeelo waxa kow ka ah oo asaaska u ah nabadgelyada haddaad aragto meel lagu cibaadaysanayo oo masaajid camiraad aragto waa meel nabadgelya soo maaha wallaahi qofka nabadgelya unbaa seexda qof walwalaya ma seexdo haddii qoyskaagu qalad u fiirso qoyska aad ku nooshahay guriga aad ku nooshahay fii beytika fii usratika qoyska aad ku nooshahay haddii dagaal ka jiro seexan maysa soo maaha waad fikiraysaa waad walwalaysaa raaxa ma jirto salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin jannada dadka ahlu jannaha ah qiimo waxay ku yeelatay markii la yidhi nabadgelyo nabadgelyo ku gala waa nabadgelyada moogta meel ammaan ubari taalaa dhallinyartaan u sheegayaa moogta war amnigu waa waxa ugu qaalisan raggayagii hore waan gabownay bay dhallinyartaan sheegayaa waa dhulka ilaashada dhulka ilaashada magaaladan qiimo waxay ku leedahay aroosyada isdaba galaya reys tegaya saw tegaya magaalada dhan buuxsamee baabuurta quruxda badan li waa nabadgelya soo maaha wallahi waa taasaa qiimo badan waxyaab ah dadka magaalada u dhashay ee haddana la garanayna waxay u jeedaan ummaddu wanaaggaa loogu yeedhaa barwaaqada loogu yeedhaa waddanka waa laga qayb galaa dadkan ilaahay meesha u dhigay wada walaalaha nabadgelyada ee wada ilaahay uu ku manaystay muxuu dadka raximka ah ee ilaahay meel fiican u dhigay ee khayrka ku jira maxaa ka maqan dadkii dadka hogaaminayay markay geela waxaa la yidhi geela aarankiisa maxay kaa durduriya maxaad malayn baa la yidhi muxuu ahaa kii kalena dadkii talooyinka qayb ku yeelan jireen markay ummadda cabsi geliyaan magaaladan ilaahay nagu manaystay degannahay deed waxa weeyaan waxa aan ku joognaa waa amniga nabadgelyada moogta xitaa ka maanta qadaay beri wuxuu leeyahay waad shaqo tegay waxbaa soo helibu isleeyahay soo maa rajaa lagu wada noolyahay dadkana waxa ugu shar badan oo ugu dhibaato badan dad meel degan oo wanaalo ah oo nabadgelyo ku jira qofka dabka sudha ee dabka geliya waa dadka adduunyada dadka ugu shar badan weeyaan adduunyada saa noqotay ee saa khayraadka u ballaadhay inagu yaan inaan weydaaranin moogta dad walaalo ah oo wada degan oo ilaahay meel wada dhigay oo raxim ah oo wada dhashay ayaa maalin walba isdilaya waa waxyaaba ila xaarantinimeeye bishana ku jirna waa ashhur lxurum waa bili xurmada lahaa waa muxaram bishani soo maaha khamri da dagaalkeeda iyo xashishada maandooriyaha dhan baa lainoo keenaya moogta dad baa ka garacsanaya ilaahay ou muxuu ahaa khayrka ka qaaday ahlu shar baa ka shaqaysta waxaa dee dagaalku way fari badan yihiin mukhaadaraadkaasaa inaan la dagaalanaa waajib inagu ah ood usoo sheegteen booliiska oo la qabataan oo khamrdaa la sheego oo baabuurta yaree wada dehan ee muxuu ah wada niqaab kale waxaa la wada niqaabtay waxbaa kuwada dhex jira wa cabdisalaam saaha warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somaliland magaalada boorama